قدوميها حسبك معارض كاهي وطني يهنا مرشح مدحويني حسبك سي عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يمسوليين كاترسان حسبك وطني ووهركا عيو ايا وحي حريك كاتشارين حفيس عصوبة مقالة ارقيسة كويا لان طوران ورأي كومي دوبين دالين يرادو ويتلو ذاك وكشقية قبل لذا السومالي لان كانت ترسان حسبك وطني halkaas waxa uu qoray ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi dhalinyarada ee tala wadaag isaguna ka sheekeyay marxaladii xafiiskani iyo waxa uu ka shaqeeyay xafiiska xafiis kale ayaa nooga diyaarsan xaafada ee degmadeena mooge oo musharax markaanu diyaarinaa insha Allah isaguna waxa xariga nooga jari doona taladuna waa dalad weyn waxay ka hawlgashaa lixda gobol ee Soomaaliland gobol walba wax noo joogta dhalinyar ka badan 1500 ama 2000 oo dhalinyara dhalinyartaas gobol walba waxay leedahay madaxweyne koob iyo toban xubnood oo gudiya oo xubno sara oo maamula geestooda gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodije madax howlaha iyo kampeynka xisbiga wadani Xamse Khayre iyo xogayaha garabka weenka xisbiga wadani Maryan Maxamuud Dirir oo halkaasii ka hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen ururkani dhalinyarada iyagoona halkaasii uga ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan waxay ka mid yihiin dhalinyarada faraha badan leh ee degmada Gacalbeex ama guud ahaan gobolka Maroodije ee taageera xisbiga wadani sida uu gudoomiyaha gobolkaba sheegay ma noqonayo xafiiskan oo kaliya taala insha Allah weekend iyo weekend soo socda xafiisyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka furudana khaasatan degmooyinka xamdaga ee 26 Juun iyo Maxamuud Heybe urur ballaaran weeyey sida sheegay lixda gobol buu ka jiraa ururka wadanina waxa weeyey urur runtii urur dhalinyaro iyo haweenku leeyihiin weeyey marka wax lala yaabo maaha in dhalinyarada intay sagaasimeen lixdii gobol ba ay xafiisyo ka samaysteen waxaan tala wadaag u ballan qaaday inaannu si dhow u wada shaqeyn doono haddaan nahay kooxda ololaha maan ururka tala wadaag ee gobollada Soomaaliland oo dhan ka dhisan qaybtan wadani iyaga ayaa aad isu abaabulay iyagaa xafiiskan furtay iyagaa shaqeeyey iyagaa cududooda maanta muujiyey waxaan leeyahay xadhigana gudoomiyihii waa ka maanta ka jaray wax idiin dhibana waad dhammaystiranaysaan aad iyo aad baan idiinku hambalyaynayaa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro gudoomiyaha xisbiga wadani oo halkaasi gabagabadii ka aday waxa uu hambalyeeyey dhallinyaradani ku midoobay ururka tala wadaag isagoona halkaasi dhallinyarada uga ballan qaaday inay mustaqbal dhammaystiran siin doonaan haddii ay tirada dalka ku guulaystaan ka xisbi ahaan dhallinyarada ha noolaato waxaan marka hore jecelay inaan u mahadnaqo dhallinyarada tala wadaag ee xafiiskan aynu u furayno maanta xadhigga uga jarray oo siday sheegeen ka jira dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland dhallinyaradu iyaga ay sabaabulay iyagaa xafiiska furtay iyagaa qalabaystay wuxuu u baahan yahay xafiisku iyagaa dhigtay dhallinyarada waxaan annagu u ballan qaadi mayna inaanu qaad u qaadno inaanu lacag idin siino idin ballan qaadi mayno laakiin mustaqbal wanaagsan baan u ballan qaadaynaa dhallinyarada waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad samayseen iyo ururka aad samayseen ee ballaadhan ee baaxadda weyn maanta Soomaaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo kulmiye diyaar mawti waxaynu doonaynaa Soomaaliland waxay caan ku ahayd oo dunidu noogu soo joogsatay inaynu ku dhaqannay hannaanka dimuqraadiga ah inaynu ku dhaqannay xorriyadda qowlka oo madax bannaan maanta intiiba kulmiye ugu baabiyey qofkii juuq yidhaaha ee xukuumadda wax ka sheega ama saxaafad ha noqdo ama mas-uuliyiinta xisbiga ha noqdo waxay caadaysteen inay xidhaan qof walba xorriyad waxaa siiyey dastuurka lama aqbali karo lamana yeeli karo in shacbiga laga qaado xorriyadooda waxay duruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa